todobaadkii la soo dhaafay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxay u ahayd mid ka mid ah safarradii ugu dheeraayay oo ku tagay wadamada Khaliijka. Wuxuu booqday Doha, Riyadh iyo Abu Dhabi. Safarkii ugu horeeyay oo taariikh ahaan uu diyaarad ugu shidaalaystay inuu lugta soo mariyo dalalka Khaliijka oo aysan mar isku wanaagsanayn ayuu ahaa. Inkastoo ay warbaahinta Bariga Dhexe iyo siyaabo kala duwan uga hadashay safarkan, haddana madaxweyne Erdogan ayaa ka faa'iiday lacagtii ugu badnayd ee maalgashi oo dalkiisa uu dibadda ka helo, taasoo wax weyn ka taraysa marka la joogo gudaha Istanbul iyo suuqyada muhiimka ee kala beddelashada lacagta. Erdogan waxa uu noqday safarkan mid sare u kiciyay hammiga ay shacabka waddankiisu ka qabaan in guul wanaagsan laga gaaro laydanka ay kula jiraan sicir bararka iyo sarafka lacagaha qalaad oo saameyn ba'an ku yeeshay gudaha Turkiga, taasoo ka imaanaysa doolarka oo awood sii yeelanaya iyo lacagta liiraha oo awooddeedu ay hoos u dhacayso. Socdaalkan ayaa sababay in Abu Dhabi la saxiixato heshiisyo is-afgarad, Ankara iyo heshiisyo ku kacaya in ka badan $50 bilyan, iyadoo madaxweynayaasha Imaaraadka iyo Turkigu ay sidoo kale dubeegus ku sameynayaan arrimaha gobolka iyo caalamka. Sacuudigu sidaasoo kale $100 bilyan ayay u saxiixeen Erdogan si uu badbaadiyo lacagta waddankiisa, waxayna carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leeyihiin wadahadalada iyo diblomaasiyadda ku aadan xalinta khilaafaadka iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka Khaliijka iyo dunida Islaamka. Intii lagu guda jiray wadahadallo kale oo ka dhacay Dooxa yeesheenna Amiirka Waddanka Qatar iyo Erdogan waxay labada dhinac muujiyeen rabitaanka iskaashi qoto dheer iyo in kor loo qaado iskaashiga ganacsi ee dhinacyadana ay leeyihiin. Dooxa iyo Ankara marka laga hadlayo xiriirkoodu waa mid sii xoogaysanaya sanooyinkii lasoo dhaafay. Dooxa waxa ay $100 bilyan ku taageeraysaa sanduuqa Turkiga ee dhaqaalaha kaydkeeda, taasoo sabab looga dhigayo inay Ankara xilli muhiim u gurmatay Dooxa xilligaas oo ay sahayeen wadamada Khaliijka oo dhalasho iyo xigaal iyo darisaan ba isxigaan. Dhanka Sacuudiga, heshiisyo dhowr ah oo ay wada saxiixeen kadib wadahadal dhex maray dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Turkiga waxa uu ku saabsanaa dhanka maalgashiga iyo difaaca, $100 bilyan ayaa halkan iyana laga soo qaaday. Waxa ugu muhiimsanaa iibsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, taas oo ay Sacuudi Carabiya baahi weyn u qabto. Safarka Erdogan ee Khaliijka ayaa iftiiminaya dadaalka Turkiga iyo Khaliijku ay ugu jiraan sida ay bag ugu rogi lahaayeen khilaafka kadib sannado xiisado xoog leh ay u dhexeeyeen, gaar ahaana marka laga hadlayo galalka waddamo kala duwan ay ku loolameen oo Liibiya ay u horeyso. Abu Dhabi iyo Ankara waxay kala taageen labada dhinac ee isku haya talada Liibiya, sidoo kale arrinta saamaynta gaaska ee badda iyo arrinta ku saabsan taageerada Turkiga ee xubnaha Ikhwaanul Muslimiinka ayaa ahayd aafo weyn oo dhinacyada u dhexeeya. Aan eegno dhowr qodob oo wax laga qoray iyo su'aalahan oo jawaabo loo raadiyey: maxay tahay danta Turkiga iyo dalalka Khaliijka ee isku soo dhawaanshaha hadda? Turkigu ma waxa uu doonayaa inuu soo celiyo saamayntii uu ku lahaa gobolka carabta? Ma wuxuu ka turjumayaa soo dhawaanshaha Turkiga iyo Khaliijka xiriirka reer galbeedka ee sii wiiqmaya? Danta Maraykankase maxay noqon kartaa? Kow, waa maxay danta Turkiga iyo Khaliijka isku soo dhawaanshaha? Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah dhanka faa'iidooyinka difaaca. Waxaa jira awood dhanka ciidamada Turkigu ay uga faa'iideyn karto dalalka Khaliijka, tusaale ahaan marka la sameeyo ciidanka Islaamka ee hoggaanka u haysa Sacuudi Carabiya ee loogu yeeray isbahaysiga carabta ee la aasaasay December 2015, iyadoo ujeedadu tahay midaynta dadaalada dalalka Islaamka ee ka hortagga argagixisada. Waxaa jiray faa'iidooyin kala duwan oo ay ka heleen dalalkan. Tusaale ahaan, Turkiga waa ciidankiisa ku sugnaa Afghanistan ayaa helay faa'iido weyn. Sudan, Liibiya iyo Siriya waxaa intaas u soo dhareen inay noqon karto in Turkiga looga faa'iidaysto in la dhiso awood ka dhana Iiraan. Waa dhacdo suuragala inta uu joogo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan Turkiga, isna uu helayo fursad kale oo dhaqaalihiisa sare ugu qaadi karo. Kamid ahaanshaha Turkiga ee NATO ayaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan dalalka Khaliijka carabta, maadaama ay sidoo kale tahay buundada isku xirta galbeedka carabta iyo caalamka Islaamka, iyagoo ka faa'iidaysanaya mowqifka Turkiga ee isbahaysiga NATO. Ankara $100 bilyan iyo galaangal siyaasadeed ayay ku helaysaa inay wakiil ka noqoto boqortooyooyinka carabta ee dhaqaalaha ugu ballaaran ee dunida ku fadhiya. Hoos u dhaca ku yimid haybaddii Maraykanka ee Khaliijka waxay dalalka carabtu dareemeen in Turkiga tahay awoodda saameynta gobolka iyo caalamka leh, waana tan keenaysa inay xiise gaara u qaadaan iibsiga hubka Turkiga, kaasoo ay u arkaan inuu u beddelayo saameynta Maraykanka. Washington sidoo aragtaa tallaabaqaadka Erdogan marka laga hadlayo dalalka dhaqaalaha badan yaalla ee Khaliijka. Washington ayaa aaggan u haysata waxu muuqda afduub. Waa halkii ugu badnayd ee Trump uu ku sifeeyay inuu ka helo $100 bilyan oo dalkiisa loo raro si loogu sheego maalgashi, laakiin xaqiiqada uu ku sheegay inay baa tahay waa aragga ugu xumaa ee ka yimaada Maraykanka taariikhan oo la gaarsiiyo dhagaha hoggaamiyaasha Khaliijka. Hadda ficilada ay qaadayaan Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga iyo Maxamed bin Zayidka Imaaraadka waa u waabay Maraykanka.
إن أول لجلي أردوغان بلايين دولار لغو تاجره سامايت بوتين إسرائيل لو قادو يشينا هنا وحا يكاد ديغان تهي واشنطن أي دريميسا هير الحوق بدن أو قبل كباريغا دحا إيا قعان تيادو ويكاسي بحيسو إنك سو أيسن سهل كود مان كارين سامايت بريكن كي قبل كا هدان اسكو دايا لحرر إن لغا مارمو هنان كيدا دفاع إسعودي إيا خليجكا وحا يكاد ديغنان نسا فرصد وينو لو عركو إن مريكن كلوميين خليجكو إل دقالو وحايد لومنتاس وحا فرصد وابو ريسا عنكرا أو حيستا ورشد الدفاع هوب سو سارا إيهو قاميال عرقتو كوهو بايسان تركوكو موحو دون يانو سوء عليا سامينتو كلها دون دا إسلامكا بوغشدان واحدتك سياسة دا فلنقايا كتل مامين مدقولي ستي مركا لأيوغي هشجادا كردشايا تمرتا إيه الدفاعا واحينا موچنا يانو تركوكو سوء عشنا إيه أوو دي قوبالكا إسو أديكسان إيه مرين كردقالها قناعسيقا مالقشيقا إيه هوبكا إن تركوكو أي لي مادان فرسمدا آه سماينتا ديارة داد دقال أو آه كوا بلا دوليا أو آه كوا أوغو هرية إيه دقال لدلو أديكسان إيه سنده يوغو دنبيهي إيه هنانك الدفاع إيه تركيكا إيسي وين لوغ غلبين إيه وحا آي وغدقان تاهي ودامدا خليجكا قول وينو آي هلين محمد بن سلمان إماراتكا إيه قدر وحا يهيشي سوا وينو دنكا ملتاريكا كولا جيرين مرايكنكا بلايين دولار أي سندكساكو بيحين جيرين لكن هدا مركا يوو إعدان دينا عان كرهيشيد واوغا قيمة جمنان دونان kuwa amraykanka sida weyn ugu baahan jireen sidaas oo kale inay ka marmaan farsamada reer galbeedka oo ay tan turkiga aadaan waxay uga dhigantaa iyaga guul siyaasadeed oo weyn yeyna hubka si degdeg badan ku helaan halka amraykanka ay sanada dheer iyo caqabado waaweyn dhexmari lahaayeen tani waxay faa'iido u tahay labada dhinac ee khaliijka iyo turkiga ba qolo waxay faa'iideysaa balaayin dollar ama trillion dollar ay faa'iido weyn u aragto dhaqaalaha waddankeeda sara ugu kacaya maalgashina ku heli karto dhinacna waxay helayaan farsamada يهوب كعسر جاي باهدا وين وقبان ساي حكم كودا وسي جوغان أما أود دل كودا يسرع وقعدان تاريخان تركي جو حي دون الإسلام ككل هذا هي سامين بلارن إنك صور دعدو إنك قار مرك اللي يجوا أي سن دلال بدن وسو تشوكسن كرين هدرا إيمان شيء حكم كأردوغان أيا نروى هاي دلال كإسلام كا مرك اللي جو قيمة يسدا تركي جو جديه ساي وحسق بدلين يسامين تصور نولين تبا وحي وجد جنت هاي دلال كخليج كفعيدة ونعكسن إنك صور أي بلو جسيب بانو على استين سوى الله حررها لجلنت أمريكان كا maxay ka turjumaysaa isku soo dhawaanshaha Turkiga iyo Khaliijka ee xirirka galbeedka in Turkiga iyo Khaliijku ay helaan isku soo dhawaanshaha noocan ah iyagoo ay mar ahaayeen Abdoba iyo Riyad kuwa ugu badan ee la dagaalama dhaqaalahan kara hadda waxay talaabadu muujinaysaa isbeddelka dunida ee sida xawliga uga socda bariga dhexe saameynta si lumaysa ee Mareykanka ku lahaa gobolka ayaa sidoo kale caawinaysa arrinta waxay sidoo kale u hoolinayaan wadamada Yurub kuwaas oo ku qasban Turkiga inay arrimo badan oo mandiqada kala tashadaan sida Iraq iyo Syria, Libya, waa galal waaweyn oo wali saameyntoodu ay taagan tahay. Ma ogtahay in Dr. Shafi Aden Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heeganku u yahay isbitaalka Shafi ee magaalada Muqdisho. Dhaqtarka oo daboolay baahiyaha caafimaad ee loo adeejiray wadamada dibadda waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud ee kuwa casriga ah ee laserka.